wardegdeg ah midowga afrika ayaa war cusub waxay ka soo saareen xiisadda u dhexeysa soomaaliya iyo etoobiya oo gaartay halkii ugu sarreysay waxaan kula wadaagayaa warkan ka soo baxay midowga afrika iyo wararkii ugu dambeeyey adiguna soo dhowo aan ku bilaabay magaalada adis ababa ee xarunta waddanka itoobiya waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii midowga afrika mertd todobiyo soddonaad oo dabcan markaasi madaxda midowga afrika halkaas ay ku lahaayeen labadii cishe ee ugu dambeysay shirkan oo laga soo saaray warmurtiyeed ayaa qodobada laga soo saaray oo waxyaabaha lagaga hadlay qayb ka ahaa markaasi xiisada udhexaysa soomaaliya iyo etoobiya warka kasoo baxay midowga afrika ayaa waxaa lagu yirhi midowga afrika waxuu ka walaacsan yahay xiisadda u dhexaysa jamhuuriyada dimuqraadiga etoobiya iyo jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya kadib heshiiskii isahfaham magaalada adis abaabae xarunta wadanka etoobiya ku dhex maray madaxweynaha somalilan iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha waddanka etoobiya ayaa lagu yihi warkan ka soo baxay midowga afrika ee looga hadlay xiisada u dhexeysa soomaaliya iyo etoobiya midowga afrika warkan ka soo baxay waxaa lagu yirhi golahu waxa uu dib u xaqiijinayaa sida adag oo ay uga go'an tahay in ay taageerada markaasi u hayo dhowrista midnimada sharafka dhuleed madax banaanida iyo gobonnimada dhammaan dalalka xubnaha ka ah midowga afrika oo ay ku jiraan jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya iyo jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka ee etoobiya ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay midowga afrika ugu dambeyntii golaha midowga afrika ayaa walaac ka muujiyey xiisadda u dhexaysa labada waddan waxaana uu ugu baaqay in ay xiisada ay dejiyaan isla markaana wax walba lagu dhammeeyo wada hadal iyadoo dhinacyadu markaasi eegayaan nabadgelyada isla markaana ay isugu imaanayaan ayaa lagu yiri miiska wadahadalka isla markaana arrimaha taagan lagu dhammeeyo wax wada hadal ah haddaba daawade sidaad u aragto aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb ogeysiis ogeysiis waxaa la ogeysanayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada muqdisho gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada in la furay asal academic ischuol oo ah akademiyad aad ka baran kartaan korsooyin waxbarasho oo tayasaro leh korsooyinkaasi waxay kala yihiin kow binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa foroks qaybtiisa binary options waa xirfad haddii aad barato waxweyn ka beddeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka waa xirfad shaqo abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqaala'aanta ee ku haysato labo maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorsa tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo saddex luqadaha sida engilish ka sawaaxili iyo carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan iyadoo si heersaraha laguu bari doono afar barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo loo maareeyo isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada haddaba wixay faahfaahaynayntaasi dheer booqo xarunta asal academic school oo ku taala magaalada muqdisho gaar ahaan suuq bacaad rugsan moll ama kawac taleefanada iyo imailada shaashada ku qoran